halkan waxaan uga hadlaynaa casharka armaajada qaybta hore saa ballan qaaday. Halkan waxaa ku yaala ee kuu muuqda waa meesha powerka ee korontada laga daaro. Halkan logoga waxaa ku yaala shirkadda Windowska ku jira nooc u yahay, processorkiisa nooc u yahay, video cardka nooc u yahay, halka hoosena shirkadda soo saartay. Dhinacan madow waxaa ku yaala armaajo xiran. Armaajada markii aa xiran tahay waxaa la siinaa dhagaa siinaysaa, waxbaa ku qabsoon, waa slide yar. Halkaas car reader wax la dhahay ku yaala kaararka, inaad navigation kaarkaada gashato ama digital camerada aa gashato kaarkeeda, iyo kaararka lamidka ee gala simkaarada iyo noocyada lamidka. Computerka markaas wuxuu u baahan yahay Windowskaaga inuu support garaya, car readerka hadduu support garay, driver loo baahana, arrintaas waa muhiim. Halkan waxaa ku yaala labada hore ee ah USB portigaada oo hore usoo sheegnay oo gadaalna ku yaalay, universal serial busa loo soo gaabiyey. Halkan waxaa ku yaala headphonekaaga oo soundkaarka qaybta hore in wax laga dhagaysta, iyo microphoneka aad hore gashan karto, iyadana waa fursad kale kuu sameeyeen. Marka ilmaha safety ahaan waa laga xiraa mararka qaar markaad u baahantahay. Halkan waxaa ku yaala markaa fiirisa, halkan waxaa ku jira CD-ROM-adaada. Marka korontada la geliyo ayuu uu soo furmaa, badanaa CD-ROM ayaa ku jira. Marka CD-ROM-kaaga ayaa ku jira. Intan marka aan casharka ka mid ah ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.